runtii caawa waxay ii leedahay macno gaara. Macnaha waxay iigu leedahay waqti baan siinayaa, waa la sharaxayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarada caawa halkaan isugu timid, oo ugu horeeyo deeq carays oo caawa sababtiisa halkaan isugu nimid. Guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha maamulka, xildhibaanada, dhalinyarada rag iyo dumarba, iyo hay-adda World Vision oo aan aad ugu faraxsannahay kula soo dhoweynay jariiban in ay ka nagala shaqayso arrimaha ka jira. Salaa kadib, waxa aan ku faraxsanahay waxa waaye caawa, aada ugu faraxsanahay marka aad aragti qof ama aragti ama idea oo you have something in common, qofka aad waxyaaba iska shabahdaan, waxaad ogaanaysaa qofka iyo adigu xagga idea-da iyo fikradda inaad iskaga rood yihiin ummado badan. Bini-aadamka qofba si uu wax u fakaraa. Haddii kulligeen inteena caawa halkan joogta la yidhaahdo, qof walba waxaad eegtaa hortaada, waxaanad qortaa waxaa kuu muuqda. Inteenaan qoraalka aan qorayno uu kala duwanaanaya, waayo human brain-ku isku si uma faragshagarayso umana fakarto. Sababta keenaysa na waxa weeye waa qaabka Ilaahay bidaada ku abuuray. Deeq waxyaabaha caawa ka siman waxaa ka mid ah noloshayda deeq iyo anigu xalay wax yar baan kulannay 2019-kii iyo 18-kii mid ay ahayd. Labadaa midkoodna waa ahaydna habeen anigu aan aqoon lahayn aan magaalaan imid, iyadoo arrin yaroo khilaafa jiro dhalinyaro meesha aan ku kulannay buu ka mid ahaa, laakiin deeq ahaan waa aqoon. Laakiin shaqada uu qabanayay shaqo waxay ahayd runtii xasuus iyo mumari leh. Shaqada aana dhinac baan ka soo galay labadeedii in shaqadaas aan na midaysay. Haddana jaanis iyo fursad usmaan helin aan isku waraysano ama isku baranno. Markii shaqadii ay dhammaatay kadib, muddo dambe kadib, ayaan deeq magaciisa diwaan aqaanay magaciisa, laakiin qof waxaan uma aqoon. Marka magaciisii iyo qofkii habeenka halkii isku qofin ay yihiin, markaasaan ogaaday xalay baa ii xigtay. Maalintaa markii aan dhalinyaro badan oo deegaanka joogtaan imid, rag badan oo uu ka mid ahaa oo markaa arrinkan ku kulannay ayaa waxay itusaysay qaabka aan u fakari lahaa deegaankayga inaan wax ugabta ugu fakarayay. Iyadoo xalay aan wada hadalaynana waxyaabaha uu ka fakarayo waxaan hubaa inuu naftiisa iyo degmada iyo dalka Soomaaliya uu waafacayo. Ilaahayna waxa uga badnaa inuu anfaco. Dadku uma badnaa deegaanada ay ka yimaadeen in hadday dhaqaale helaan ama ay wax bartaan inay dib ugu noqdaan. Waxay jecel yihiin haddaan deegaanka abaartuurti badan ka jirin inuu meel kale ama markaasi nolosha fiicano u gudbay, waayo aqoontu waxay furtaa albaabka nolosha inuu qofku nolol wanaagsan helo. Noloshaasu qofka marka hawadiisu raacaa iyo noloshiisa dib ugu noqdo. Jariiban inaan guddoomiyaheeda noqdo 2015-kii bay u dhaartay. Markay ugu dhaartay waxaa joogay dalka Maraykanka. Qofkii ugu horreeyay aan u sheegay wuxuu ahaa aabbahay, kadibna hooyaday. Labadooduba isku kelmad bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen jariiban guddoomiyaheeda ha raadin, iska daawo. Aabbahayna wuxuu ahaa maxkamadda jariiban qaaliyada soo maray mid ka mid ah. Wadaar sheekha uu ahaa deegaanka aad looga jecel yahay buu ahaa oo aqoon badan u leeyahay. Dabcan yacni meesha iyo khilaafaadka iyo bulshada iyo arrimo ka jira iyo aqoon waayaalnimo ayuu ugu lahaa. Laakiin aniga meel Soomaaliya ka mida oo aan ka shaqeeyo jariiban baan ugu jeclaa. Aniga marka taladii waalidka waa dhegeystay,
لكن بشكي وجري دبوا علم الكذب وعنا قتيرا كريم إنتان الشغل هذا أنا هذين لما تجرب مجال مدرسة رجع فرنا هاي وحي إيه أفر جري الشغل إنا كشغل رجع وحنا شغلي الشغل هذا بيتكم إذا وحنا كم جري نكذب بسكوشة هاي حلوانة دي حلوانة ذا كشوف شيء ذا تقبل كريما وربيد هذا في دراسة حلوانة كله وحنا شغلي نمكى Somalia melu tala hal magaalo in aan iska shaqeeyo in ay biyadeedu ku jirto ayadana aan isleeyahay jaariska in aan ka shaqeeysin lagu sii doono 10% iska badnayn oo 90% ay adag tahay in shaqada la iyo galaado meeshaasina waa meel aad jareeban sababta keentay jareeban primary school ayda ku bilaabay waa ku dhashay waa ku koray programka jareeban oo yahay مركب دير أو بريم سو تريم كبير أبي كودا شيء أو مسترا هذا دي بوسو نوضي عاونا كوكو أبي نرد جري وحرب أرجع كم وقتا ده غي عارف إن سكفيل كذا نو تريم وحرب إن نذلو ذا مركا سيد ده غو شيء باور كا هرم مركا إيو كمان يولاش رايد وداي هم زي رنتي بقى ما هي في عن لكن عم نقول يعني ورا بدو إمبروي أو وول فيش ده هاي أود ديجار وانا ليرا ده ليرا ده واحد بدي ذكران طب يا عبدا فكر كا يا أيدي هذا لكن ما عبدا يا فكر كا يا أيدي هذا واحد يقول بدلا ما هن إن القلب يكرت كريه if there is will there is way هذه كنت أقول وجهه قام وحاء أقول تبع إيمان إنسان إن هو مثلا تقولين إنه هو دين ما ها أول نايل واحد كريم ما ها إنه قلبي هكذا على سيره وجهه ما له بدر هبينا بدر سعد بدر أي سوء شيء كلا هاي أسوأ هو ده إنسان إيوه خليه بدر وعكس كايا أما كبرته هو كلام لا ليرادو كبرته كم بكتها بركان عروتها عم يانا تري واحد صوب وواحد مشارك وبدل مالك بركان الصيحو واحد صبح هذا تري سكور كا بركان هذا تسيبه هسه قلب كيلو بركان كان يجتري بركان سكور كا بعرنا وانا الصيح يجتري حردنا هذا بركان وقع على يجتري وكله ما يجتري ما ماذا تنسك فيه إنا كبرنا عيارو بركان ما نروح نقول ديرو صوت وبدل هذا ما عليه جاد ما قال سيادة أنا أقول أرضا برضو وأقولي أنا وأنا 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 أقول الآن هو إفتيل الآن وقرح إيه إلى إسلام أقولته وفرح الرشا قفك أدوسنا أقول لعين يعني وقفك تشري بوكتي أقولته وقفك إفتيل بأسرته أقولت هذا سبركة معها قال لي يا بوك من ذو برتو أوكليا أما تكسي قرآن غبرتو أما إسكول غبرتو أقولت قيم كم إذا وقفت فروم قال إلهي وقفك سيئا وأيكي وقفك إلهي ونالي ما هو حوية بوابرك أنت آبك بوابرك أنت إلهي وقفك سيئا أقولت قيم كم إذا هو اجتهاد وقفك ليه ماذا هو وقفك يقلو اجتهاد سوء ليه ماذا منا برقو الله كبرتاح ويدي أبي منا إفاير وطول كلي ماذا مرش أو كلي وكذا وحد يقلو أبي ليه كريما هرمبر كيلو هرمبر بدو ميلاد هرمبر كيا كريما أن أرتجع كاهن سكول كان بارستا هول كان ملاهن دين عن حفيز كا أوفيس كوا أكوا سوت كذا يلا يمنع عنها كوا كانوا تقوانا مثل بريما إلى سدير بوا سكول بوا ما أنت وكدوي كان عظيم هذا ما أنت كريما وحيد هذا تكنيكال كولج معقول هذا سومالي ندكي وقامي تري إسكول كلي هذا الله هذا
iyo Jamaal Cabdi Naasir bay specially bay ka soo bixi jireen ciyaalka xaafada Raacabar abooyaday Allah ayaa ka soo baxay noo marka waa meesha uu musalaysay xajir meesha uu musalaysay iskoolka yimid baa maanta ku yaalla Jaliima oo ardadeenu ay jaar soo heleen waa nasiib annaga xilligeenna aan helin waxaan marka rabaa oo dhammaanteed ugu gaabinaya waxbarashada iyo horumarka especially sportiga waxyaabaha aad ka arin yadeeda ugu weyn aan jeclahay inaan u galo wax ka mid ah garoonka maalinkii aanu waan kubadda ku ciyaareynay iyo maanta farq u dhexeeya ma aha tabta haddu yahay waa waa unfortunately waa wax aad iyo aad u tii waxaana fariintii dhalinyarada ay sameeyso baa garoonka ugu weyn ku dhisan karaa ma aha inaan meesha caalamka iyo qarabada midoobay iyo dowlad mid aan isi samayn dhaqaalaha wuxuu ku jiraa jeebkeena maskaxdii caqligii fikirkii bishirkii taybkii u baahay marka xilli dambe weeye aad baan idiin salaamayaa deeq welcome to Jariiban welcome back soo dhowow aqoontii iyo waxbarashadii iyo soo noqoshadaadi ardada iyo anagua inaan ka faa'idaysanaa rabnaa macalli ustaad jaamac aad buu maadsan yahay farxad bay u tahay caawa in uu maxaamula masar gree uu ag fadhiyo waxbarashada dugsiga hoose iyo high schoolka uni badan masar kadibna bachelor ayaa ku xiga masarka phd-da ugu dhib yar marka phd inuu qaato self study buu ku samayn karaa asagoo xataa galaasada aan qaado buu wallahi ka qaadan karaa then couple years from now he can be phd holder marka waxaan leenahay maanta ku xigta phd soo dhaweynta laxmada العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهرين وحروا هلكنا نك سلام وعو حاضر أستاذي أستاذ تامع سكلو حروا هلكنا نك سلام وقدوميها يقدومي كحيين كي يحوهيها يرانيد وولفيشن كسعتة يدمان دلني يرد كلا دكتور برانج عيتي كم يديهاي وحفلة نقص صوت يبقلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سكلو حروا هلكنا نك مهد عليه صاحب كيساد وهاك مقابيها حفلة قرحة بدن أنا هانا وحي إسمين سافر حد وين إن المات سهر istaago macallinkaygii iyo maamulkayga dhalinyaradii ujeedada koowaad ee qofka binaadanka wuxuu bartaana waxay tahay markuu wax bartay inuu community-giisa deegaankiisa ku soo noqdo oo wuxuu maskaxda ku soo qaatay maalkana ku bixiyay inuu dadka la wadaago waxaan rabaa inaan ku hormaro maadaama macallinkayga caawa uu joogo kasaani isagana dhex martay abaar 2019-kii wixii ka dambeeyey ustaad jaamac sidoo sheegay wuxuu ahaa waxaan ahaa class 6 baan ahaa markuu iskuulka yimid waagaasna waxbarashada kuma fiicnayn in xoogaa ka yararka kana dhib badan baan ahaa ustaadka marka hadallo badan baa naga taagtaagmay laakiin isagu siduu wuxuu rabay ayaanan anugu waxba doonaynin oo markaa waxa uu isaga u muuqday ayaanan ii muuqanin waxaan aad u xusuustaa marka sportska aan aad u jeclaa marka galabtii subaxii markaan halkaa ka baxnaan oo buugta isla tuur markaan saas ay rirto tagay buugta inta tuuro oo dharkay kala xirto baa magaalada dalq soo leeyay jiray kadibna garoonka uun baan ku rooli jiray macallinka marka uu ila qorax badnaan weysay in ardaygiisa oo mustaqbal isagu ka arkayo inuu situationka noocaas ku jiro oo dhalinyaranimadii iyo maaragtay sportskii inuu magaalada dhex marmaro inuu ku jiro waxaan aad u xusuustaa marka macallimiin badan baan is qabanay isaga iyo isaan is qabanay habeen habeenada ka mid ah anoo kubadda ka soo baxay buu macallinku ii yeeray dabcan waxaan rabaa inaan ka hormariyo inuu si common ah ardayda oo dhan ula hadli jiray oo wuxuu sheegi jiray oo waane iyo wax sheegba markuu iskuulka yimay si fiican ay noogu bilowdeen waxaa dhacday marka habeen anagoo garoonka ka soo baxay macallinka soo waayay waa uu yimid niyuhu dhegeysagu yiri in dhalinyaraa baa tahay that timena marka ardada aadka u dadaala ma ahayn waxbarashadana kuma xumeyn anoo aan dadaalin oo kubaddeedaas ka ciyaara baan haddana ardada fiican ku jiray macallinka marka wax isku qaban weysay inaa arday stagekaas soo gaaray oo waxbarashadiina uu ku fiican yahay the same time uusan dadaalinin dhalinyaradiisan uu ku jiro isaguna uu la doonayo mustaqbal inuu sameeyo then habeen buu ii yeeray waa xasuustaa magaalada gudaheeda bay ahayd xiriir uu niyow dhegeysa kaala niyow wuxuu yiri anugu waxa aan kula rabo iyo waxa aad doonaysado adiga kuu muuqda warniyuhu waa kala duwan yihiin hal mid baan sacaawa ku sheegayaa buu yiri haddaa qaadanaysid aniga intaa markii ugu yiri automatically waa isbedelayba wixii ugu yiri qofka bini aadamka ahe aqoon buu qiimo ku leeyahay waxa aad ka cararaysana waa aqoon aniga jas waan fakera waxaan is yiri macallinka hadalkaa iskama kaa oran bal ee intuu ku soo waco inuu ku yaro ku yidhaahdo war hagaag
wax weyn weeye. Run ahaantii habeenkaasi wuxuu ahaa habeenka nolosheyda bedelay oo saameynta ku yeeshay inaan waxbarashada soo jeesto. Aad baan ugu mahadcelinayaa ilaahay subxaana watacaalana abaalaka siiyo. Aniga keliya ma ahan dhallinyaradu wuxuu sheegay oo toosiyey oo la dardaarmayay wuxuu sheegay, laakiin waxaa jira dhallinyaro fara badan oo jiilkan hadda horteeda fadhiyahay ka mid yihiin, iyo jiilal kale oo jaamacada hadda ka baxay oo axmed kiishaar uu ka mid yahay oo ku tiiray tacabeelo waqti geliyo tale iyo maaragtay mataabo uu ula soo sheegay. Waxaan rabaa marka dhallinyaradana u sheego one word oo qof maaragtay waayo aragah uu ku sheegay ayaa noloshaada dhan bedeli karaysa. Waxa ugu qiimo badan qofka bini'aadamka ahi uu noloshiisa heli karayana waxa weeye in talo la siiyo ah war waxaa sadex ku noqonaysaa waxaana wax ku noqon maysida ka tag ee taa raaca la siiya ugu qiimo badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto maadaama guddoomiyihii guddoomiye kuxigeenka joogaan in magaaladuna ay la daalaa dhacayso dad fara badan oo abaarihi ay soo saameeyeen oo communityga yimid, sidee dhallinyaradu uga faa'iideyn karaan? Xoogga meesha jooga iyo maskaxda meesha joogtahay sidee bay uga faa'iideyn karaysaa? Si baahiyaha degmadu ku soo foole iyo dadkan dibadda ka imaanaya la isugu maajigareeyo oo ummadda loo caawiyo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada meesha joogta iyo kuwa ay maqli doonaba in gabar yaroo 9 jir ah xilal joogo 1989 gobolka mid ah Mareykanka ku noolayd oo la yiraahdo Malaysia la yiraahdo ayaa waxa ay aad ugu dulqaadan weysay cimiladu xumaanaysa, populationka air populationka xumaanaya iyo wasakhowga maaragtay soo badanaya siduu dunidu u saameynayo. Waa gabar yaroo 9 jir ah oo dugsiga hoose dhiganaysa waxay tiray mustaqbalku sidee buu noqonayaa haddii cimilada sii xumaanaysa ay sii siyada aniga iyo jiilkayga mustaqbalku sidee noqonayaa? Su'aashaasa marka maskaxdeeda ku soo noqotay waxay tiri haddii populationku uu intaa ka sii bato mustaqbalkaaga iyo adiga jiilkaaga saameyn bay ku yeelanayaan. So what can you do? Waxaad samaysaa? Gabadha ayrta 9 jirka ah waxay ku fikirtay marka madaxweynuhu joogay inay waraaq u dirto. Just simple waraaq bay qortay, waraaqdii bay waxay ugu dirtay Hotmail, Gmail ama Facebook bay ugu dirtay. Waxay rajaynaysaa waraaqdaasi inay madaxweynaha Mareykanka gaarto kadibna jawaab ay soo hesho, kadibna halgankeeda iyo fashinkeeda wax looga qabanayo populationka inuu madaxweynuhu ka saacido, maadaama uu awood u leeyahay haddii iyada iyo isagu fashinka isla raacaanin in community-ga oran ay falo gareynayaan in isbedelkuna halkaa ka imaanayo. 12 weeks markii ay sugeysay, 12 week markii ay jawaabka sugeysay oo ay waxba ka weydiiyay waxay istiray haddaad halkaa ku istaagto depopulationku kuma sugayo iyo wasakhowga communityga saameynaya iyo hawada xumaanaysa maxaad qabataa? Dan faamilkeeda ka bilowda, faamilkeeda ka bilowda waxay tiri waxaana inama sugayaaniin anagoo maxaynu saacidi karaynaa in markaa waxyaalihii balaastigga ahaa ee la isticmaalo inay dib recycle loogu sameeyo oo gadaal loo celiyo in geeda la beero ay saaxiibadeedu ku qanacsay. Kadibna saaxiibadeed ayaa halgankeedii ka soo qayb qaatay, still wax muuqda way beddelay weydiisay. Muddo kadib waxaa ku fikirtay waxa tiri waraaq yar baa qortay, waraaq la yiraahdo haddii madaxweynihii gaar weysay bal hadda option kala keen. Markaa billboard weyn oo boor weyn oo sida halkaas oo kala weyn oo boorarka lagu rajeeyay dadka markay musharaxiinta yihiin bay waxay ku qortay yacni aragtideedii ahayd in madaxweynuhu uu la soo hadlo oo uu codsigeeda aqbalo. Muddo kadib haddana waxba u socon waayeen. Markaas ay waxay tiri alla ilaahay intaad wax ku qorto oo dadka maaragtay local billboardka dad companieska oo boorarkan sameeyay intaad u yarto ama yaro qurux badan tahay inaad gobol kasta xabad ku dhajisaaniin. Gobolka ay joogtay bay ka bilowday, goortay gobolka joogtay ay ka bilowday waxba samhow haddana waa u shaqeynayso fariinta way gaaraysay madaxweynaha. Waxay istiri waxaad samaysaa dadka local politicianska iyo mayorka ka mid yahay, senatorska ka mid yihiin, congresska ka mid yihiin, bal fariimaha bay gaarsiin. Fariimihii bay iyaga u dirtay. Muddo kadib waa loo soo jawaab waayey. Waxay tiri maxaa samaysaa? Waxay tiri markaa billboardka weyn oo halkaa aad ku dhajisay ee magaaladaada aad ku dhajisay ama yaro qurux badan tahay inaad aad leedahay gobollada kale inta ku dhajiso si madaxweynuhu markuu u soconayo iyo dadka siyaasiyiinta ahi ay uga qayb qaataan in aragtidaada aad ku doonayso inaad communityga u shaqeyso ama fursad tahay. Kadib dadkii local billboard companieska habay ku noqotay oo sameeya boorarkan waaweyn waxay tiri waxaa inaga ka baahanahay taa, way caawiyeen maadaama hamigeedu markaa loo arkay inuu bulshada saacideeyo. Way dhaqaaqday, gobol kasta bay xabad ka taagtay. 250 boor bay waxay ka samaysay United States of America oo dhan. Waa gabar yaroo 9 jir ah. Ujeedkeedu waxa weeye cimilada xumaanaysa oo saameynaysa generationkeeda iyo generationka ka dambeeya in ay iyadu xal u noqoto. Muddo kadib haddana waxba natiijo way ka gaaraysay. Kadib ayaa maalin maalmaha kamid waxaa lagu casuumay TV show kamid TV-yada caadiga. Waxaan idin sheegayaa media waa the most powerful tool oo loo isticmaalo in lagu gudbiyo xogtaada. Markaa TV show-gii baa lagu casuumay, aragtideedii bay dadku u sheegtay. Muddo kadib dhallinyaro
oo involvement ku ahaa arintan environmentiga in la hagaajiyo ayaa ka soo qayb galay almost dhalinyaro fara badan oo iyadu nambarkii ay filaysay ka badan ayaa soo follow gareeyey muddo kadibna halkaas uu halgankii ka bilowday gabadha ayrtahay waxay ku guuleysatay in 1,350,000 oo members ah in organizationkeedu ay ka mid noqoto in 1,000,000 oo dhalinyaro ahi haddana ay follow gareysay hamigeedii ahaa in dhir lagu sameeyo in waxyaalihii maaragtay la isticmaalayay oo balastig ahaa in dib loo celiyo halgankeedii gabadha ayrtaa wuxuu gaaray in 1,000,000 oo geed la beero halgankeedii gabadha ayrtaa wuxuu gaaray in 350,000 oo qof oo members ah ay organizationkeedii projectiga markii abuurtay ay follow gareeyaaniin oo ay aragtideedii raacaaniin bal ee waxay keentay in 22 wadan oo dunida ka mid ah in halgankaas uu ka tixraaco waxaan leeyahay marka haddii gabar yaroo 9 jirahay oo maleysia la yidhaahdo ay saameyntaas ku yeelatay 22 wadan 1,000,000 oo geed ay beertay 1,000,000 oo qof ay projectigeeda ay ka qayb qaadatay dhalinyarada maanta halkan joogtay 9 jirka ka weyn qaar waxbartay qaar jaamacadaha dhameeyey qaar dugsiga sare dhameeyey maxay ku siyaadin karayaan in maanta degmadan maxay contribution oo ay kaga qayb qaadan karayaan in dadka abaaruhu soomaaliya soo saameeyeen ee aan xitaa awoodinin waxa ay cabaaniin maanta dhalinyarada degmada joogtahay maxay ka saacidi karaysaa absolutely waxaan oran karayaa wax ay bedeli karayaan in wax weyn waxa ay abuuri karayaan in fariisan in degmada looga sameeyo oo lagu saacido gudoomiyaha gudoomiye kuxuunkii xogayaysa oo maamulkan ay noqdaaniin maamul hela awood iyo xog saacida oo halganka ay maanta ku jiraaniin iyo fundraising-ka ay miidiyaha ka sameynayaaniin ka qayb qaadata aniga marka waxaan oran karayaa haddii gabar yaroo 9 jirahay ay bedeshay 22 dal hami ah inuu gaaro waxaan aaminsanahay walaalayaalow aniga iyo adiga iyo idinkuba waxaynu awoodnaa inaynu degmada caawino inaynu degmada dhir beeris ku sameyno inaynu bilicdeeda ka shaqeyno inaynu gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulkaba inaynu inta la fariisano aynu dhidhaahno what can we do together war annagu maxaynu wada qabanaa dee hal qof uu halgankaas uu sameeyey annagoo isku tagnay maxaa hamiya oo aynu qeexi karaynaa maxaynu annagu samayn karaynaa marka arrintaas waxaan ku celinayaa dhalinyarada weli waxaan idin lahay haddii gabadhiinu 9 jira halgankeedu dunida saameeyey idinkana halgankiina waxaa la rabaa maanta community inuu ka muuqdo oo aad ku saacidaaniin maamulkiina ugu dambeynna waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku hal wax uu qiimo ku leeyahay sida ustaadkiiga aniga ii sheegay inuu waxbarto waxbarashadu maxay tahay marka waxbarashadu maaha jas inaad jaamacad aado jas maaha inaad iskuul aado buugta qaado buugta geyso laakiin waxbarashada micnaheedu waxa weeye waxa ugu qiimo badan oo qofka bini'aadamka heli karaa waxa weeye inaadan waxbaranin laakiin aad ogaato horta maxay tahay inaad barato haddii aniga waxa ay tahay inaan barto aanan garanaynin oo aan wax iska barto micnaheedu waxa wax faa'iida kama helayo laakiin you should know waxa ay tahay inaad barato markaad ogaato waxa ay tahay inaad barato waa inaad waqti u samaysaa waanaad fuhaa every single day wax akhrisaa waanaad iskaabtaadu self preparation waa inaad samaysaa si dhalinyarada jiilkaaga ee berri kugula tartami doona fursada aad uga qeyb badnaato haddana aniga adigu same course dhigano aad dhigato political science aad barato ana political science barato aan barto then aan jaamacadda aado ana jaamacadda aado six hours aan wax barano ana six hours adiguna aad barata ana aan barato sas waxba isma dheerin laakiin haddii saad 4 hour oo political science akhrinayo leadership akhrinayo communication skills akhrinayo personal development books oo akhrinayo isaga capacity ahaan waa naga sareynaya aqli ahaan waa naga sareynaya cilmi ahaan waa naga sareynaya cod ahaan waa naga sareynaya fursad ahaan waa naga sareynaya jis dhalinyarada halkan joogtay doonaysa inay waxbarato waxaan leeyahay ku koobnaan inaad jaamacadda aad dhigato laakiin waa inaad different fields waa inaad wax ka akhrisaa si capacity-gaaga aad u koriso ugu dambeynna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan waqtigooda soo huray sabab u noqday inay dadka dhegaystaan iyagana anagu aan dhegaysano dhammaanteen aanu isdhegaysano waxaan idin leeyahay waa idin ka qaba hambalyada ay dirteen waxaana idin leeyahay jazaakumullah khayr still anagu arday baan ahay haddii aan waxbarashada soo dhameeyay micnaheedu kuma dhignay inaan waxbarashadu ay dhamaatay laakiin still I consider myself as a student weli waxaan isku qiimeeyaa inaan arday ahay marka waxaan idin leeyahay waa idin ka qaba hambalyadiina waana idin bogaadinayaa dhammaantiin waxaana idin leeyahay jazaakumullah khayr asalaamu calaykum waraxmatullah